مناسبات دنواهید میسیار سرال و سواغ است میسلا مرکز نی حلال که کلک لوریگین ما رایی ها رو کرد بیا بر ایرایم چرده یا ما رایی عصب الله سو مقعاب فدحی ایا ما انتا که قبصون تهو تلگولی سی مقال دا برعا وحانا که سوقیب گلی ما ملکا قبل که تک دیر که دیگم دا برعا وقال سلادین هاوان یدان یرو مسولین تی کل دوانا اگوب تاسی که هلی ایا واحد دمان تود به هدلو دو دسکو گسو بی سی سوگوتین تماری هره و کارد بیاه برای ورای انتورده یه سودوین تماری عصب فدحی آد یا آد بو مهاتسن یایی ماری بیاه ایگو بر کتوک نیر هدی یا دو مروحی برعو چو بگو برو تو عین ینساک برو تو علا کو متاستیر و حقبت این کردن بایی من کلو مگا عابی و حلالی یه هین و کسی کرلیون ماري عزوم أنا قصدي أنا بقوم إيرانا على علىها إيه بخير الله ذكى عمود الله ونقوم إيرانا ما الحمد لله رب العالمين وحكى برضه وعندها هدية على إسكندر دينو محمد الله ليش سجال لبدر الله هو علىه وحنا لا يا هاي أرتاع يا بنقوم هذا غينا ماري يهربيا إلا هنا حن خاك برينا وحد برعو قبطي دون حسنات كذا الله بقصيه وحنا هذا سوينا ما إني يا ماري ها عزوم ماري وحن كلنا هاي وحلا بودي بي ما لو تبعي أو سيمان أو شقارة دوسمان يهاي ودوميرة دوسمان يهاي وهاويك يا دوسمان يهاي يا تشرين حلكا لكلا بدرو أو لكلا ونيجو رأيكم نقو واتكم ما أتصنت هاي واتكم صور دوينينا شقري هونا قبطي إعادي هل ay maraysay inaad kasi kordhisan ilaahay kaaga rajaynayna maareeyii hore wixii uu qabtay uu ku mahadsan yahay ninku hadii wax loo dhiibo oo uu ku shaqeeyo uu ku mahadsan yahay maareeyii cusub loo waxan leeyahay maareeyii dawad aragta maareeyii hore sida loo amaanayay adigana waxa laga filayaa inaad shaqaaluhu sida isugu dhaafnaayeen isugu dhaafnaadaan horumar intaa ka badan la burcay iyo biyaheedaba aad sii gaarsiiso waxay maanta u fadhinaa inaynu ducayno maareeyaa dhibta badan soo qaatay ka soo qeyb qaatay ee halkaas soo gaarsiiyay inuu mahadnaqno oo ilaahay uga barino meel ka khayr badan halkii uu joogay inuu geeyo waxaynu soo dhaweynaynaa maareeyaa cusub oo haddayna la shaqaynin shaqaalahaadna barwo waa shaqaalaha wakaaladda biyaha oo aad sidiinni ku noqotaan waxa weeye waa dhibaato waxaan ku boorinay ama ku dadaalaya shaqaalaha wakaaladda biyuhu سلام ماتعي سودي إن الله سبحانه وتعالى وحي على قواتي ميزاك حسنات فقدر وما مريع عصب وربتي وقتي كوان بكسو شقي وكالدا وانا ننحو قال وها حق تماشا تعالى وعن لنا يبرعو يتوب لير بأنا لقاد دوني يا إياد سبرتو وحانا الله سبحانه وتعالى كاقر جينينا إن ماشا ومريعو كتقي meel ka sii sameysay mooyaane aanad hoos uga dhicin waxaa laga wada markhaati kacay inuu wax wanaagsan meel wanaagsan soo gaarsiiyey uu ku sharfay waana sunnaha dowladnimo in xilkana laga qaado qof kalena loo dhiibo laakiin ibraahim wuxuu ka tirsanaan doonaa uu ahaan doonaa weli wasaaraddii shaqaalaha ka tirsan buu noqodana wasaaradda biyaha ibraahim waxay la tahay tuf buu lahaayo burcoo dambi إن شاء الله ولا كيف فتحنا وحنا قبرينا إلهي إنه إلهي خلق على قبته وحنا لو ريجي شغالة آن مدى سنين وحنا لو ريجي نظام ميل آن وكشر نظام يسستن كلام بيريد أو هاي كل دولة اللي بل لو ريجي وحنا لو ريجي شغالة تي كشره قدام أو كرفة دي وحنا لو ريجي shaqaale lacagta iyagu magaalada ka gurta oo koox waliba ninkii waliba labaatan guri ama saddex guri ku qoranyahay ceelasha wakaaladdu leedahay ee ummaddu leedahay hadda ummadda ka dhexeeya shan ceel bay ahaayeen shanta ceel
midna mashiin ay leedahay oo wakaaladu leedahay ma jirin. Waxaan wareejinayaa 137 shaqaale ah oo halku markii hore 37 ka ahaa 137 shaqaale ah baan wareejinayaa. Waxaan wareejinayaa 19 ceel halkii 5 ceel ay ka ahayd 19 ceel baan wareejinayaa. Ninka soo shaqeeyay baan ahay, raggii xilligii ay dhulka taalay u soo dhabaradayga baan ahay. Dadweynaha reer Burco siday gacanta ugu hayeen ay ugu shaqeynayaan annagana nagula shaqeeyaan, in xilka ilaahay igu asturo, inuu ii fududeeyo, inay gacan igu siiyaan. Anna waxaan ballan qaadayaa halka ay maanta marayso meel ka wanaagsan mooye inaan meel ka lida inaan imanin. Gebagabadii munaasabaddaas ayaa waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah wareeyaasha ka howlgala gobolka Togdheer.